haddii member stateskii hadda aan qaadanay ay u ekaato wax ka fog federaalka inay noqoto wax maxaa la yidhaahdaa regional state-ka iyo wax ka muuqan dowladaha xubnaha ka ah ayaan rabaa inaan weydiiyo madaxdu diyaar ma u tahay inay ka tanaasusho taytalada madaxweynayaasha ama ah dowladaha xubnaha ka ah oo dad soomaaliyeed oo fara badan federaalka uga dhigaya wax aysan jecel. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa soo koobayaa su-aasha Kamaal, waxaan leeyahay maya anaga kama tanaasulayno horta madaxweynenimada kama tanaasulayno, member state-kana hadda kama tanaasulayno, maxaa yeelay wixii aan u qaadanaan qabnaa. Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waa state-ku inuu dowladda federaal ka mid noqdo. Hadda dowladda markay ka mid noqoto, hadday fahmi weydana waa ka bixi kartaa horta, taas aa meesha ku taal. Marka hadday Soomaaliya isfahmi weydo, isku dabranaan maysaan isleeyahay aniga. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay si sax u fahmaan waxa dastuurkan iyo federaalka keenay inay daruuri tahay, oo dadku ay heshiis ku noqdaan wax ay wada leeyihiin oo is-ilaalinaya. Marka ani waxaan isleeyahay mabaadiida aasaasiga ah uu sheegay oo dastuurka midnimada iyo wadajirka in la wada joogo hormuud, hadda budilaan baan u hadlaya ee rag iyaga diyaar bay u tahay, intaasna way u shaqaynaysa, welina waa ka sii shaqaynaysaa, mayaysa quusan. Laakiin waxaa la rabaa waxa ay ka baqaysaa waxa maanta loo leeyahay 19-kii loo noqonayo. Su-aalahay waa isku darsan, sababta loo leeyahay aniga hal mid aan u fasirta. 19-kii dowladdii markaa joogtay ayaa doodii dadka iyo dhawaaqii dadka dhagaha ka furaysatay, dalkii baa dumay, saasaan u fasirtaani. Hadda marka waxaa la isleeyahay hadday dowladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabi weydo 8 February in la gaaro, talo xaggee la aadaya? Waa su-aal wajiya. Anigu ma fasirayo inay qabaa'il iyo wixii la sheegay waagaas waayo dadku ma diyaarsanayn. Laakiin hadda dadku state yuu kala leeyahay, hadduu isdiido nin walba state-kiisu ka joogayo, wax dhibo taalla ma jirto. Marka anigu waxaan isleeyahay ma filaayo qabaa'il Soomaaliyeed inay isku diri doonaan dowladda, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dowladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan. Waxaan isleeyahay waxa hadda socda qabaa'ilkana ma joogto, isteedyadana ma joogto, waa arrimo siyaasadeed oo xallin u baahan. Midda dhegdheerna waa isaga darsanayaayo, annagu hadda waa iskhilaafnay laakiin weli ma kala taagnin, doodihii waa socdaan, weli waa isqancinaynaa. Maanta waxaan rabnaa wixii aan hoostii isugu sheegi jirnay inaan sheegno oo doodaha inala wadaagno, laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay, xalna waa ku maqannahay. Waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtay. Haddana waxaad kaloo ogaataan doodaha ay isteedyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan, ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa, ama musharaxiinta ka imaanaysa, ama aqoonyahan ka imaanaysa. Waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno. Hadday annaga keliyan iska tahay, haddee xukunka la sheegay haddaan ku heshiinaabaan wax iska qaybsan lahayn, dhibba nama hayeenba. Laakiin arrintu saa way ka weyn tahay, dad ishaya way ka weyn tahay. Waa nidaamka dowlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya. Marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin, dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh talada dalka laga wada qayb qaato, si formal iyo si informalba. Marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado. Maasanti madaxweyne qoqor. Waa mahadsan yahay Kamaal. Horta magaca madaxweynaha anagu kaas waan ugu fiican yahay oo wax hadda laga tanasulo degdeg looga taga maaha. Anigu waxaan qabaa de magaca iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dastuuri. Hadda ma laga tagaahoo moogoshii saasan u fahma in arrintaa la bedelo. Runtii anigu waxaan qabaa Soomaalida madaxweyne uma qalanto. Xogaa waxaad moodaa inay annaga dee dowladnimadanada ay wax u dhibayso mararka qaar markaad sii fiiriso. Anigu waa qabaa in la bedelo magacaas, waa qabaa madaxweyne mid noqdo, magaca dowladaha xubnaha ka ahna ay magac kale noqdaan. Anigu waxaan tegay waddan ayaan tegay, marka warbixinaha la safaaradda iga bixisay madaxweynaha galmudug ay imaanayaan, madaxweynihii dowladda Soomaaliya imaanayaan laygu talagalay.
markaan meed ayaan shaqo irmaya waxwiis aad ma ahay saad aybar waxaasna Soomaalida qabkeenni iyo dowladnimadeenni bay wax maartay runtii anigu waxaan qaba in si dastuur iyo heshiis ah magac u qalma lagu bedelo magaca oo isteediyada aadan u qaba waana ku qanacsanahay taas maxay yaray wixii isku mid iyo isku magac iyo isku dhirrin inay noqdaan ee waa ilaad ilama ahan laakiin waa sax hadda anagu waxaan dooranay ama waxaan isku tilmaanay maahane waa wax noo qoran oo de sida loo soo dhigay marka inkastoo magacaas ugu fiican yahay oo nagu fiican yahay haddana anigu waa adii lahaa aan sida kale ku qurxinno dowladnimada iyo sida ay magacyadeenna u kala saaran yihiin iyo heerarka aan kala nahay waa maasantiin madaxweyne axmed bismillaahi raxmaani raxiim waxay ila tahay arrintaasi oo tii hore la xidhiidhaa su-aashaasi oo waxay noqonaysaa nooca federaalka ee la qaato iyo meesha aan ka soo qaadano iyo nooca loogu dhaqmo iyo magacyada la qaato intaasaan u malaynay inay sal ku yeelan karto marka sheega asalkii waxa weeyaan marka hore inaan dhammaystirno nooca federaalkaan qaadanayno dastuurkeenna aan ku qeexano isaga markaan qaadano markaa isagaa wuxuu magacbixin u samaynayaa waxaa ka dhimanaya noocyaday noqonaysaa saas.